السلام عليكم مرعي وافد هي عبسية فيديو ير عيان دونينا نسميه وان لو داقو ان دادك سوماليد ملك سيتشوغان ولو با دادك رهير منسورة مغال استيت كيغا قبل كيغا رهير منسورة واي فلن كيغي ان دا لابي ايا وكوك عياريا بشان ستيت دي لاتين كيدا ان مغالا دا مينيابلس وا خميس بشان ستيت دي لاتين كيدا تدبا دي بركة واساعد كليا and todobaadii barku bilaabmaya kadibna waxa dhici doona ilaahay idinkii and su'aali jawaab in la isweydaarsado hadii la haydno and marka waxaan ku rajaynayaa in dadka reer Minneapolis iyo agagaarkeedu ay yimaadaan oo taageeraan filmkan and wa sheekha international and more of a the dhaqanada kala duwan iyo asxaabtinimada iyo awoodda ay leedahay in and dadku maartay marka ay wada hadlaan in waxyaabo badan lagu kala duwan yahay ama ay waqtay in lagu kala duwan yahay ay marka iska milmaan oo binaadnimadu ay wax walba ka qiimo badan tahay aynu isaga dhownahay inta aynu islaanahay waas jirtaan and waxaan caashaqay in sheekooyinka la sameeyo ama la wadaago and sheekooyinka and anigoo yar runtii markaan yaraa ayayda ilaa kun xariso hooyada dhashay وهي القف آدي آدي وناكسن and شاكوينكا سو مالا دانا تشعال إنا كشاكي سو حدي يتشار and أيا وحي سمين جرتي and حدي يتشار دقالة دسو كي كشاكي جرتي سو مالا دسو دي سو دلان and وحي نسمين جرتي حدي يتشار دادكو سمحا وقفكو دون بيوهي ليان أما دادكو دون يجيسين هايان وكوة كالكا وناكسن هايان أما يغو كوة كالا ماركتي and دعاويان واني سيدي iyaga luhmay aan jecelayna wuxmayaan waxa seen hadii jir ka shaqeynaa inuu ka sheekeynaa ma jecelinayna inay xumaanta dadkeena ama qofkeena jecel lahay ama qoyskeena dhibaatooyinka geystaan aynu hadii jir ka hadlo waynu isgarabsiinaa aan marka ayayda baan ka bartay in ay tahay shay xaraana garabsiintu oo muhiimadda ay leedahay in dadku hadii jir ay runta isu sheegaan oo qofka aad jecelshahay أنا هين ده شعلك وأنا كون ده ترينه أنا تجرد هذا كو جرب سينين and واي أيه ده مركي كشيك هيسو قبيلة ده استدلاء مركي سكوسو دولان سيدا يسدل ترين هذا يشر وحن دريم ترينه كشيك هيسو سحقة وعدالة ده أيوة كشيك هيسو ما أنت يدا قبيل كيدو جيستي إيه تك دتك كلا جيستين بقى مركي سان أنا جوير وحن دريم تري مسكو أي تري أنو أي تري قف أنا ولقي أرق أنا نقون and halka ayaan ka bartay muhiimadda ay leedahay in dadku ay sheekooyinkooda wadaagaan oo marka ay sukeen soo dhaweeyso and sheeko wadaagu oo aynu dareenno marka compassion maaragtay waxa afkan and ingiriisiga lagu yiraahdo and qof qalaad baad sheekadiisa maqleysa waxa dareemaysaa in sheekadaasi adiga ay si ay ku taabatay si adigaba hadii lagu sameeyo xadgudubkaas oo kale and aad uga tiraanyoon lahayd ama aad uga xumaan lahayd marka goolkaygii yarjadeed waxay tahay in filmkan aan meelo badan geeyo dabadeedna film yar oo iska simple weeye kadibna waxaan ka ururiyay filmka iyo waxaan ku darabay inaan next project-gayga oo isagu Soomaali story ah aan ka sameeyo haddii la hayd film and that I hope inaad itaagertaan oo aad soo gashaan and filmkan oo aynu habeen yar oo wanaagsan u dugsoono aynu filmna wada daawano kadibna aynu aqoon isweydaarsano ama su'aalo iyo jawaabo isweydaarsano aynu helo ilaahay idinkii ayaday waxay odhan jirtay one of the things aan aad xusuusto ilaa kun xariiso ay hadii jeer and ku heesi jirtay waxay odhan jirtay timo dheer baan lahaayo in jirtay geli jirtay intay dhabteed ay ku jiifso ayn jirtay iga dil jirtay la kuuna xariiso marka si xoolin jirtay and dad baan soo dil jirnay hadii jar intaana dad qofun baan soo heelin jiray iskuulka markaan joogo qof laga gardaran yahay inta qofun ba qof ka dareysanaya gardar badan dadka marmarka qaar ku Soomaalida markaan dhaqankeena dib u eego iyo wadankeena gardarada la isku hayay oo wax really laga calool xumaado qof ba qofku kali toon bu ku tuman jiray oo gardareysan jiray marka intay ila sheekaysatay oo nin jirtay maxaa kale markaan uga sheekeyntay dhabtay ugu jeefiso
قنع الكيد شو حيون ترتي حقاد ترتي هس قبايو كلا حيون ترتي وقتي جاي هاي تشدميو كما وررشنا ولا لكم ايده لين انتان وقصو ديغوه انتا كل جيدا بستوريا شاكدن بيكس وحي كوشا جي سالبن نوال الله مد كود وقتو هاي وكهي اللي وقتو اما من وقتو مكا ساعدي او دا كي وقتو كهي اللي ويمي كي وقتو ساعدي او لي هاي دا وقتو هاي انتان دا ولا لده هادو كومي ما دين ملا وحي هاي ملا مد قعنا دك بوها ماركا storytelling iyo sheekooyinku waa very very powerful and wana tool aan jecelahay in hadii aynu and maartay and aad u adeegsano isu keenso dhawayn kara oo caradan badan iyo ciilkan inaga deyn kara oo maartay qalbigeena malab sumarin kara and oo ina tusi kara inaynu isaga dhownahay intaynu isleenahay wad su jirtaan and marka ilaahay idinki وحن شعلها هنا في نكيك سوقك شان and the سلاينم كليو خير يبروقين سكونها نبدأ